السلام عليكم أخياري. هلكني وبنانك جوريجا وحد علينا يا أخياري ماشي مارك تميل دلوشنا هيدا وكل ده حان أنت أنا قصة من كور معنا ماشي على دركتان أستيد وايد جب سنيد وحينا هيد مارك تميل هدول كورو يا سيدا هاي الحشرات كام برم برتا مدولي يا مجير كام فسوا يغنو لقيا بين الجلال ميل جب سنبوها وايو تربي قاعد هوستيس وحا مرا قصبة بيا قصبة بيا مركو مركا قبو كل عوايا واحد علينا جديد جرين كدب ماركتي هدول كورو يا تاسنا اي دباتو كنتي او مركزتو مارك وحلا مريو او لسوي دربيغاز اما كيجي لمريا اما نور لمريا وحل بالمريا وحيوا وكد هذني مركا نحل كيدا وحو نوضي انا دقحان ماركتي انتان جيجيبيو دقحان وكا كوبان ماركتي سيراميك اما متلال سي سومالي تيرادو اما تايل سيد انجليز كل قدهو يدقحي كلو الجيبيي انا شمينتو بوسو قستو كدبنا انكو سمايو او ماركتي درب عصوبان كدقو وحيو رانكو كر سمايو way shamintadii dhagax marka la isku sameeyo waxa weeye waxa ay daboolaysa daldaloladii iyo dhididkii biyaha ka imaanay derbiga oo noqonaya maareeytay derbi haduu la guuro ya maareeytay si dhiba loo sameeyay marka hadda shaqadii ayaa socota markaan dhameeyo video assalamu alaykum wa khairan kadib markii aad sad halkan ka aragtaan macnaha dhagaxan u dhajiye sare maadaama uu kan ahaa mid sii balalaya oo sii baabaya ayaa waxaan sameeyay haduu la guuro marka waa kan saan ku sameeyay kadib markaan ku sameeyay maadaama uu ahaa dhagaxyo ama mutuleel ama siraamig waxay dhahaan jajabsan iyo dhagaxyo la isku daray kadib waxaan sameeyay xadkii aan rijigan mariyay derbigana uu adkaaday awl meeshaan daldalool buu lahaa uu jajabsanaa dildilaac baa ku jiray marka hadda waa kan macnaha maaragtay saan ka arkay saan u noqday halkan iyadana waa rinjeeyey nalkan saraan ku xiray derbiga maarkan saan ii sheegay halkani waa gurigeyga derbiga banaanka oo maaragtay dildilaacyo lahaa oo maaragtay xasharaadkii iyo waxyaabaha isgeli jireen wixii dhan markaan ka bedelay macnaha saanu noqday ilaa kor baan kasoo bilaabay ilaa iyo halkan oon ku dhajiyey maaragtay wixii loo baahnoo dhan marka haddii macnaha maaragtay hadduu jiro maaragtay intii guri ka jabsan yahay oo derbi markuu daldalool leeyahay halkan oo kale daldalool ka leeyahay macnaha waxaad yeeri dhagaxaan aad ku dhejinaysaa marka hore oo hadda shamiintu wataa saad ka aragteen videogii hore shamiintada markaad kula dhejisid kadib waad ku kabtid si fiican yaad maaragtay kana samaysid yaad waxaad marinaysaa rinji rinji waad marinaysaa halkan oo derbiga u eg kadibna haduula ku run yahay markay waxay ka isqabsadaan yaad kadib rinji yaad haddana farshaxan ku samaynaysaa farshaxankana waa iska optional macnaha qof haduu rabo hadduu rabana qof sida hore lagu dayin karaa macnaha marka la isku dhejiyo waa kan derbigu marka banaanka hadduu ka daloolo saasaa la yeelaa waayo waxaa jirta marmar halkan derbiga gudaha ah qasabad baa marta qasabad baa hoos marta qasabadaas marka qabow ku dhaco biyuhu way dhididaan markay dhididaan maaragtay derbiga kasoo dhabaxayaan nuuradii bay dilaacinayaan rinjigii bay jebinayaan wixii oo dhan laakiin marka macnaha saan loo sameeyo haduu la guuron yahay maaragtay saar u fiicnaanaya marka waa farsamo kale oo kusoo korodhay saas wey macnaha protection wey hadda waxa weye kani waa waterproof biyuhu ma geli karaan jiw kale kuma dhici karto waa dhagax caadiya macnaha dhagax caadi buu noqday oo haduu la guuron yahay sidiisa macnaha loo sameeyey khayr intaan kulmi doono mar kale sida cabdiraxmaan sheekh xasan oo idil assalaamu calaykum waraxmatullah